السر مع بين سقط حتى لا سوقر واكد لي ناهي مروح عداني هو خصوصا ساعتبلا أركض بركي أركان ما تدرس ولا أقرا لي ويديا واي هرت دتك أقول في ناس ولا أستني ويديا شيخ وأنا راح الله في قاعد إنستغرامك ما تدور يا لو قرأ نيكاس وياري لك ما بعرف عندي جيزنا إركم أنتي أشوا ده فرن دبريشي نقولين وعمري سامع لنا وبري أنفل وعدهان نيك تمام ناسية والله بلا هير وحمر وإنستغرام كيس وحوم صديقه وعدا إسك قاضو because وحوي كوسمينا ما تدن كومنتي أو قرايا ما تدن وعدي نمان أنا أنت وعن اللي هو كدلينا ما حافي قلبل تمام لو حد هاي أفكت وحكد لنا بين وعدا مكو إيمانا يعني نيكي والله ما بيغ مسكين وإسك داي والله بلا وإسك قاضي amid baan rabaa aniga inaan horta maanta inta ugu sheego dhahay riyaan gaajada way ka baxday riyaan gaajimeen waa laakiin qof ayays aaminsan taas inaa fahamtiin allah ibi gaarsiyo from five year qof ayays aaminsan laga cunino laga seexanino yaani maanta wax la cunayo wax la kadaayo yaani maanta xaal la cunaa laga fakaray like waligaa aniga ma fakarin maanta xaal la cunaa because dadkayga already waxa soo heystay laakiin aan waxa ka fakar jiray aniga maxaa heystaa gabadhaana idin barayaa gabadhaan waxay jeceshahay in ayada hoos imaado in ayada qofkay tahay ahaato in ayada is aaminsan gaajo maheen rayaan qofkaana fahmina fahmo naaga hadda Nairobi jooga maarta qarkad in naaga oo iska keenay caba iska jira rayaan wax qabsta markii la dhaw ma dhahayaan rayaan bajaj gabadha TikTok ku jirta waxay dhahayaan ma kasee gabadha lacagta loo aruurinayaa halahaas isleeyin damage gaasi laakiin gabadha lacagta loo aruurinayaa still aka ku sarreyso teeda kale aniga wuliga dadkana waxay lacagta kugu aruuriyeen kartidaada dad jeclaaday oo aad life isku barateen suuq dad aad life isku barateen oo kartidaada jeclaada oo shakhsiyadaada jeclaada kula jeclaystay kugu qabtaan maaha inay tuugsanaysay taasna fahma naagta labeebka ah wallaaba iga celcelaa maahane life inta soo fadhiista habeen iyo maalin caalay islaahay shaqo ka dhiga lahay markii la dhaho rayaan bajaj ala brainfog jeeda kurt ala saana yeeshe ala gabadha bajajka lacagta loo aruuri jiray oh my god had so hassistay she knows me like libinta ii diidan tahay like libinkaaga ma baahni jacaylka ma baahni libinkaaga ma baahni just alxamdulilah qof ilaahay ku xiran oo mar walba ilaahay ka baryaa inuu dadka ka sarmaro waa ku baryaa haaduma soo qabo oo muqaalid soo qabo oo muqaalid soo qabo request ma ku jiraan hal isoo qabtay isoo qortay anaa saaxiibaanahay isoo qabo muqaalidna qaalid mid qaalid oo magacayga waa qaalid asagoo yaani meel fadhiyo oo qayilayo gabadha waxay soo dhigtay video iyadoo dheelayso asagoo wuxuu u qoray dhilladii ku dhashay was sharmootay is astur waxa ay raadaa ba qayiloso oo yaani saar noloshaada ee tahay abtiba macaan ay hay imaan gabadha ay hay adaa saar nolosha uga dhacsanay dilina af Soomaaliga oo naaskay asana hada ka serious waxa serious waa taa dibaba bugu bisra ma habeen saqda inta la soo qor waa ku dilaynaa مروحة داني هو خصوصا ساعتبلا اني فاطمة وجيد الله فاطمة عدم سالم فاطمة انا حتى ما اقولا دك قلت مهي مدى اذا كوا انت اصاب كراب حياتها انا اني شاقو انت اداوانا يسو oo aa fursado badan noloshaada aa ka faa'iideysan karto inaad noqotid company ama qof la yaqaano ama yacni maanta qof wax soo saar loo oo maanta labelkiisa wax ku hagaajiyo marka qofkii rabo inuu labelkiisa wax ku hagaajiyo kow sumcadiisa ilaashada sumcadda kowaada waxay tahay miskiina wax original la imaatid naagaha oo igu dabalumaayo midaan rabaa inaad ii sheego waa idin aqliyeen aniga xaasid miihi waxaan rabaa inaad ii sheego adiga baad caqli malihid maala yacni waa idaawanuusaa waqti isiinuusaa waqtigaaga inta aniga igu lumin laheed adiga bax nafsadaada maxaa qabsataa isweydii naag facaaya hadaawanin haddaa ninta iyo haddaa naag tahaba who are you yaa taha adiga maxaa soo kordhisaa faa'iida noocee leedah aniga faa'iidadaa leeya waxay tahay kow adigaa idaawanoysid laba attentionkaaga dhan isoo sisid mwashiir iska yoosho
واكاس اي ثينك ويك ذا صورات كقاله ديل عدا كعد ديلاتو لسوقه لولا امبر ابو ديل عايما حسبت اواب للسلام ابو خوف كده ارك ايو ناغا حدن ايو ددك ولااله كلنا ديلاي هي ستايس ناثينغ لبد امبر ان عليا كوسه نين مالا يعني ميل افديو او waxaa tahay doqona oo waxaa tahay wax badan aan ka sheegi lahaa laakiin iska dhaaf horta qofka dadka caaynaayo awalan guri akhlaaq la kama soo bixin lama soo tarbiyadeen waalidku ma soo akurin hadu waalid fiican ku akuri lahaa hatta hadu waalid ku akur waalid ma dhihi karo because cunug wanaagsan wuxuu ka soo kacaa guri wanaagsan qof dad caaynaayo waa loser okay second wax aad iga tarayaa u dhax jeedaa caaytamin u imaaw abaay intee u maraadhe that's it waa adi arabto ka maqno meelo umarta aaladahay rayaan u imaaw si walaaltinimo abaay u caawdo ku caawinay rayaan waa qof qalbi weyn oo qalbi wanaagsan caaytamin because qof akhlaaq lama caaytamo ana had fiir qof macayn kari sababtoo ah akhlaaqa la igu soo kariyay sababta qofka soo caaynaa bis weydiis madanbo wallahi oo billahi oo tallaahi qof wanaagsan ma caaytamo ilaa ay ka daba imaato la dulmiyo mooyee angalewo ndona ngendani mambele chakawe tuliko tumsawa hapo una bajio mwingi nani princess asifali usiye kuingia rasmi moja tena amuulize restaurant ya msomali ani hapo sasa siku kwambia yasema kwa hawai lo mjojinayo rayana wahma ka badali kartin never kwa gift ya shopali nayo waxa waaye naagtan waa tagtay ka daba ta ka daaribtid laakiin weydiiso wadada adoon caaytamin laakiin ha qaraarin oo qalbigaaga ha iska dhaawicin rayaan ma dhaawici kartid lagama yaab rayaan inaad ku dhaawacdo dadkaaga soo qorta magacayga ku soo saara karaa ha magacaaga ku soo saara kartaa een qofkii rabana waa ka caawinaa inuu alaab magaciisa ku soo saarto kale oo TikTok iga la soo hadal adaarbti inaad business sameysatid oo label magacaaga ay hagaajisid yani wax brand name-kaaga ku imaanaa soo marka wax badan oo laga caawinaa daa u baahan tahay okay su'aal aan la weydiinay maalmaha dhan rabaa inaan ka jawaabo ay dhahayo gabadhaan waxay isu qaawis aniga is qaawis ma buu arkabo gabadhaan business meeting ay lahayd taa waxay ku fadhiisay garbasaar jaalla ay aan buur